hormaraya asla xaga ku weecso kuwa rabsa dhulkaago ay suwaayin barwaaqo waaxid kanuu ku siiyey ay suwaayin barwaaqo waaxid kanuu ku siiyey waxaan oga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday oo marwaa wehelkiin doortay akhay تفضل ويلكم باقولي هاي قام فورن كسرو قلبي فورن كسرو هذه مرتي دارا وحنا ما يحبان باقوسو عيني وانا في العينين هذا ما نشوف عطيكم مش مبا ما قال هذا هذه وحبان ناس كقبطي وحنا كود مية جاي وحنا وقبي جاي سيا درت انك سو وقت جب جبي هاي وينو في العينين هذا ما نشوف وقال لي سنة وحي قبصومي يا وحنا قبصومي تفضل وحبذان بعد نقطتي وحبذان وأنا قبيو وأنا دكتور دولة الجوازويني إسبتالك وحنا ملينا يا وحبذان بعد قبتي صح بس واحد جيل صح واحد ما أصلاً تاي واحد ما أصلاً تاي وحي عنو وده عدو بيكون إله شيء كذا فايدو إنه إنه وده إنه إنه تفضل كسرناه كسر دوا وقولينا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما وحن سلام يا إم بي إيريا دكتور عمر إيو وفتيا شرفت لي الله سعده إيو مع السلام لما هو السلام يا سلام السلام كيف السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت مركان كجودبو ماشي وسلال مع وماشي لقد دورتي دكتور عمر دكتور عمر سقاس وأقول أنا يسولو سولو أو أنت مركان كجودبو وحالي رهدي ننفر لينا سوريا مدن لي سعودنا سلام مدن سلام تا أنا سلام يسود نو إباتة واتكم حسن تاي وأنا كا قادني
Soomaalina waxa ku maamahda dantaada way ku waday kuma wariso dantaad u socotaan idinka ayaa warin doontaan anaa laakiin waxa leenahay soo dhawaada soo dhawaada waan ka baxay salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maashimaa yanyewe waan soo toosada warbixin ka raaw maashimaa yanyewe maashimaa yanyewe hiibo sasa salaam ma maanta halkiin ma maqlahay say waxyiin roobka roobka meel u dhumay meel ku dhumay ahayd meesha ugu soo dhumay sameen ya aqabada tal waan ognahay gaantir baa taa joogay meesha gaantir baa taa markuu Omar imaanay maashimo karibu habban kuwako kwetu tunakuambia karibu kabisa karibu maashimo wax badan dadku iska qaldan yihiin nin siyaasad loo doonayo nin ku fadhiya kale this is as an ugban area mb waniga abana maneno ya ku omba ombana na ambi ku isa baye ma arid mudda kale reer salaalma dhinacnu ban alaala ka maqla iyo reer gaarsi waxan reer salaalma waabi waaw reer salaalma fartuun ee waatu alaala aad u maqlahay sawteenu waxaan leeyahay markuu horeeyso mudanaha iyo martidu uu watay gacmo furan ku soo dhawaada salaalma ku soo dhawaaw mana lagu soo dhaweynaa si adigoo aan hadda dadku barahayno dadkan waa dadka abuuranaysa wax aad abuurto maa ku yaala meesha qof kastana beertu abuurso buu ka gurtaa mira nin loo doondoonayo dadkan matid institutionka aan maalinka a geedkan aan kugu soo qaadna wax aan kaala hadalna a b c d oo la taaban karo tangible ayaa taala meesha libaaxana soomaalidu waxay dhahdaa markuu siigada ku maro iyo markuu dhiiqada ku maro 10 sano kadib maa dhiiqadu markuu maro la arkso maaha marka arrinta waa a very clear vision waxaa isku qasanna ma aha mare gunti ku jiraa mare geed saara looma daadiso lama jirin wax kaloon doonayna anaka ma leh maashimoa wixii meeshaas ka dhiman microfonyonikuman waxaan rabnaa dadka reer salaalmacna mid baan leeyahay maashimoogana mid baan leeyahay dadka reer salaalmac waxaan leeyahay shan galas waxaa lo anaka ma maqli karnabo soomaaha isana five certificate duunan geyni we isana five certificate ka qaatay living certificate lagu sii intaa la caadi you have no room in kenya marka maalin kasta gurgurisho kuma jirayno anu afka salaal maca ku hadlay maashimaa taas caqabadeeda meesha kaga dhamaato ma garatay midda kale wixii qabya waa suuca duqa cabsheelo ku hadlay maashimaa noo soo dhawaaw quraacdii qadadii cashadii kulli diif ayaa nagala wareegtay ilaa xalaan usoo tagneen war wax un isiya aan sameeye yaan ka waayay marka maadaama diifta maanta aad ay kaa jeceshahay ana jidkaan taagnahay yaan lii dhaafay maan kugu soo qabtay maashima karibu tanna saasan kuma dhaafaysa salaalma waxaan ku leenahay siisi tunangiya andaaniya salaalma wax saas maaha mana lagu baryaay kuna kuambana kwaivyo maashima karibu tuna kuambia karibu nin gambar ku jiraa tahay nin fadhiyaa tahay waan sugeyne waan kaa sugeyne intanun baan isku haysanay maxaa noo qabsamay maxaa noo qabsaman intanun ba hadalkaayna ahaa annaga arrin dheer iyo huwaa iyo maba kusii jirno marka haduu ilaah yiraahdo jiifkan u dhiibayaa odaasha kalena soo dhawe balse reer salaalmac waxaan idin leeyahay dantiinna garta waqtigiinna yuu dhumin geedkana hoos fadhidin abaaraa soo marta intaa soo marta cunuga baa la erihayaa maamada waa umula haysaa all this dan bay rabaan dan aan qabsano reer salaalma waa salaamantiin salaam 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamayaa anoo kalsooni baan u qaba magaalada salaalma oona ku doorsanayna gurigaan ka imaaday waxaan hubaa oon hayaa gurigan aan joogo inuu yahay gurigeyga reer salaalma asalaamu calaykum waad mahadsantihiin
qofkii wixii laga filayey unbuu ku soo bixi waxaad aad idinka booqdo waan idinka filaynay ama waan idinka filayey anigu waxaan ahay nin reer Saleelmac ah waan ogahay waan habeenkii maartay waan sheekaysan jirnay waana sheekaysanaa wixii aan isu sheegayna way rumoobeen waxaad in isu sheegaayo ama way beentoobaan ama way rumoobaan sawirkan idinka haysanay ama aan isku ogeyn waa idinka soo baxay waad mahadsantihiin kuma daalayay aniga reer Saleelmac waan u mahadcelinayaa 1100 goor waxaan ku wareejinayaa jiifka asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu reer Saleelmac waadin salaam dhammaan waadin salaam ee reer Saleelmac iyo martida sharafta leh dr omar iyo timkiisa dr omar iyo timkiisa waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiina Saleelmac iyo dadkiina oo si weyn idin sugaya idinkuna faraxsan inaad u imaataan warkaydu waa gaaban yahay wixii aan ka hadli lahaa dhan jeemanka iyo odayaasha hor uga hadleen si waxaan idin leeyahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada magaaladiina u soo dhawaada haddaan warkayda soo gaabiyo dr omar mar walba waxaa muhiima wixii danta magaalada inaan ka hadalno iyo wixii wax ku ool ah anoo ku hadlaya afka dhallinyarada waxaan ahay jeemanka dhallinyarada ismaamulka Saleelmac arrinta marka labada qodoba igu muhiimsan oo ka hadlaya waxay tahay kadib markaad soo dhawaataan in arrintaas culays aad saagto haddaad tahay mpgeenna aad baan ogaaga codsanaynaa in dagaalaanta aan ka baxno mufti gaabad gudihiisa midda labayso haddii aan ahay jeemanka dhallinyarada ismaamulka Saleelmac waxaan kuu sheegayaa waqti dhow ayaan aas-aasnay ururkaas waxaana doonaynaa inaan bilaarinno dib wood oo dhan annaga oo ka shaqaynayno muhiimadda waxaa wax ku oola ama lama huraan ah in la helo midnimada maxamed suweer ama besha taas darteed arrintaasna waxaan doonaynaa in si qaasi aad ula socotid wixii wax la qabashaa annaga oo besha u shaqaynayna doonayna midnimada iyo isku xirka iyo wax ku oolka maxamed suweer in sidaas aa ula socotid waxna nagala qabatay asalaamu calaykum waraxmatullah soo dhawaada wallaahi wabarakaatu dhammaan imbigeena doctor omar ergada faraha badan ee meesha isugu timid khaas ahaan reer Saleelmac odayaasha culummada marwooyinka gabdhaha dhallinyarada dhammaan waad salaamantiin salaanta islaamka alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalim sida aad inoo soo dhoweyseen waad ku mahadsantihiin waa mid aan filaynay waa mid aan sugaynay waa mid loo wada dhashay waa mid loo wada dhashay wanaagga iyo sharafta aad noo soo dhoweyseen waad mahadsantihiin deegaan badan baan soo marnay meel walba saan baan noola soo dhoweynayay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay ku tusaysaa muwaafaqada tolka midnimada tolka meel walbo aan imaano in sida naloo soo dhoweeyo waxaa weeye waa calaamad muujinaysa tolkeena inuu muwaafaqo leeyahay welid imbigii meeshii noogu jira in la jecel yahay dowladdii aan dhexgaysanaaba naga jecel oo bilo sharaf siisay annagii uu nala dhashay marka maxaan oga akhranaynaa waa maya waqtiga uu yar yahay waqti gaaban hadalkiisa yar baa la yidhi dhammaan saad noo soo dhoweyseen waad mahadsantihiin sharaf iyo wanaag iyo mudnaan baan idin haynaa waxaana marka ku soo dhoweynaynaa jiifka raxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waan idin salaamayaa ururada ilaa maxaa la dhahay omar wuxuu watay waan salaamayaa walaalayaal ku soo dhawaada salaam wanaagsan oo wacan oo qiimo leh waxaan leeyahay walaalkay omar aad baa lagaga baahan yahay Saleelmac dhibaatadeeda inay kuu sheegtaana waa dow abaaro badan baa la soo maray dadka waxaa way dhib badan baa soo maray ilmaha isguulo oga soo baxeen ma aragtahay hoy bay rabaan oo hataa meel lagu fariisto hadda waa ka qurux istiisa lagugu soo dhaweynahay munaasibna ma aha marka waxaa iska jiraa needwaag la-aan wax la dhaha jiraa dhagoola la yahay marka waxaa la rabaa walaalkay waan ku jecelnahay inaan soo dhawaato ood baahida Saleelmacan ugu soo dhawaato ayaan doonayaa reer Saleelmac waan idin salaamay aniga magacayga uwaas cabdi uwaas cabdiraxmaan uwaas cumar baa la dhahaa
رسالة مع بدنا وإجرنا يال. نحن نشتغل وينك أورك وكرد وغينا. الإلهي بمهات إسكالي ونسود ويسين خير الله يدنسيو إمبيغاني وكا. إمبيغاني وكا. أنا وحان هاي ريد دارفور. سيدان يسيكو ونكسب اللوسود وي. ما أشو تقبل سياسة اللوسود وينا يا. مدى ذلك لي. كرسي. كرسي. ونا أنفعيا. كرسي محمد سوير ونا أنفعيا. وحبلن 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 بنيكا قبطي. أنا سوقلي نمر لباد. ما كنتش أنا. ما كنتش أنا. ما كنتش أنا أنا سوقلي نو. إلهي هنجا أقبله. إلهي هنجا أقبله. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيد المرسلين. أن رسالة مع وقت جابن انتي سجابن أما هذا الكيس هي مرتدي سجابن أن آد باندي سلام آد نوانو فرح سنة رنتي فرح حد إذا آد بايو بلارنتاي محاو عي رسالة مع واتصوب بحدين مانتا واتصوب بحدين سوى عنا وادو صوب بحدين سفي عنا وادنو صوب دويسين تا فرح حد وين وي وحان حجينا يا رسالة مع إنا ندي جعل هاي سيدي الروب كي بانو قد أنو ملاينا إنتا شقيني عبد السلام باصفي عنو شيقي رنتي وحارونا إن وجير ساوضاي آدو بلارنتاي وحوال بنا هالميل لغيه لكرين لكن قيبت اللي باح رسالة واضحشن والبنك مياذن هلين ماشن والبنك وهذا الشن اسبتال سويدين مدسين او هذا لما يستيرا سودا ما يستيرا عيل سويدين ما انا قدين سكول كي سويدين ما اندسين مركا رسالة ما سورون ماها ان اي هول ادين سعوتو وحيابا دي منا وقت كذا يكون ما انا يان قبيانا نين كذا لما يستيرتا إنا إذين دميسترو إنا إذين دميسترو أيو لولن كيغا وصعدا كما قبن يتايا دا كما قبن كرو قبيان إن كيذا دميسترتا وحا لبا كرسيو لقيبين ربا عياجرتا هير سلال مع واحا واح إذين كو أولا وإنات فيرساتان ديف ديستريكت أيان كيناي فإذا دا سندهان سو صعدا أي زيادة نقوم دونتا وأدوكتي إن ديف ديستريكت إنا هوس إيمان إيسان رسالة مع وحاني دين كود دالي ربا إنا ديفيشن نقطان لوكيشن تو ديفيشن ننكي دي دنبا آنيغا أوغر تير رسالة مع إنا هلان ديفيشن تا يدا واتاس ديفيشن دا هشان عفيس ديو هل كان لغا سمعيانا سباح كستا كي باندي ناكو غوصن كرتان رير سلال مع ميادن كفا إذا يسرين فريحة قحوتيك آم بحيني ميادن كفا إذا يسرين لمحس تقوفك واحدين قبتيه ما داد كفا إذا يسرين إذن كاي واحكو غول إذن تاي شرعي هدان إذن جري إذن كاي سكالة عرورتينا عرورتا يسيد لنا نكفا إذا يسرين چيف كي ننقاليغا أياكي باندها إذن لجرا إيا وضياج جوغا مغالة ده تا ايادا كما بين شيغيو كي باندها اياد قف ميل كو جاي نيسان اما كغا قاد ايسان اوت كورا كو غوسن ايسان هل يلاب قفو معارض نقضو قيليو بنانا حتى اقنادو لكن دبتي وحكو اول مستقبل كا كوين قف كا شخصي كا ايانا نيغا دورا شخصي مفيريو ما فيري شخصي حدودن اكتينا اود ليدي هنا كفايده زتينا ربا كستمس انو سودا كستمس معناه ما تقانا دلينيرا ده هلكن ايا شقه كهليان ور افر سنه هدان هول بده كو قبت ديستريكتيه كينه فرق حوتيو دور يا فرتن سنه لسوغي ان كينه كي باند فر بدن ادين سميي
aan idin hagaajiyo iskuulkii aan isbitaalkii waxbaa ka sii dhimane aan bilaabo weli socdo oo indha aan idin fiiqay anaale waxaan idinku sheegta maanta meesha macalimiinta seexanayeen aan idin hagaaji macalimiin idinka cararaynin maanta ree salaalma waxaan u malayn inaan wax idinku sheegto waay markaa sasaas maa kun iyo sideed boqol oo voot ayaan ka helay anigana halkan farxad guud baa ii tahay anigana inaan saa igu listeen idinku anfe doorasho kalaa soo socota haddaad haddana ii listaan laba jibaar intaan idiin sameeye nin qowlkiisa ka soo baxay inaan ayoorta ma ogtiin soo saas maaha intaan ballanqaaday haddaan sameeye laba jibbaarkeedan galabta idiin ballanqaadayaa haddaan kursigan ku soo noqdo reer salaalma gacanta ilaahay ku xidhan tahay gacantiinnana way soo maraysaa gacantiinna kuma xirno tii ilaah bay ku xidhan tahay tiinna way soo maraysaa soo saas maaha marka gacanta soo maraysa gadaal ha u leexsanina gadaal ha u laabanina reer salaalma waa idiin sheegay aan laidiin been sheegin nin xil idiin hayo kursi idinku fadhiyo waa nin maxamed subeera oo ogaadeena oo idinku fadhiyo kursiga ayaa hayaa haddii uu howl qabtay muxuu mutaystay in mar labaad loogu celiyo soo maaha ha idiin badiye laba jibaare ree salaalma arrintayda waan caddaystay yaan filaya waa labada maqlay sidaa weeye ninkaad kursiga geysateen kuma dululmoonin kursigaas kuma durhurdin miyaan ku dul hurday kuma dul hurdin waan idiin soo jeeday intaasoo howlaan idiin qabtay tu kalena waan idiin qaban wara laidiin hagaajiyo waalbank howl idiin qabato iyo dhulkii oo beera aan ka bilowno ilaah baa keenay in ay hawadii iyo qoraxdii ay sida noqoto annaga ma keenin ilaahana ugu talagalay xilligaa isaga laakiin roob iyo raxmad ilaahay wuu na siinayaa naxariistiisa ka badan inta kale sidaa darteed waxaan idinka rabaa inaad ogaataan dadaalkayga inuu ziyaado yahay reer salaalma network baa ay warsateen dhallinyaradii halkan waxay dhaheen waa dhagalaane network la'aan darteed waan idiin dhaga furayaa waxaan idinku bishaaraynayaa in la biimeeyo birtii iyada ahayd cagta la helaa dhammaan haysaa hadda dhammaanaysaa cagta la hel ayaa dhammaan haysaa soo injineerra ma keenin soo halkan lama baarin baashiyadayd saafaygii waa laidiin sameeyey netwaga intuu qaadan karo iyo hawada intay la egtahay waa in la baaraa kolka hore meel walba birta lama gelin karo waa la baaray waxaan maanta idinku bishaaraynayaa safaricom in ay ila soo hadashay ooy tidhaahday meesha ugu fiican oo netwaga ilaa soomaaliya qabanayo ilaa nairobi qabanayo halkan weeye marka waa laidiin hagaajin haayaa birtaa iyadaa qalabaynteediyaa la diyaarinhaya haddaan intii hore aan ballanqaaday aan oofiyey maidinla tahay ballantan yarta ah oon bilaabay hawsheediina oofin karin idinlama aan u malaynayaa runta kama gabbado xaaladaha aad sheegteen hawsha biyaha meel walbaa laga cabaadayaa waxaan idiin sheegay horta biyo mbga looma dhiibin inaad kala faantaana fiican laakiin dadaal aan galaan idinku keena biyahaas biyaha waxaa iska le countiga iyo woodhadhka ayaa iska leh waxaan idiin sheegayaa biyaha ayagaa dadaal ayaan aniga ku doonay wara waaweynoo mega dam ayaan haddana idinka shaqayn haayaa oo madaxweynaha aan ka tashanay intuu xilka ka degin inuu doono salaalma waxaan ugu yeelayana waa dhul beereed weeye sidaa darteed waxaan aad sugaysaan wax aan laidiin haynin aan laidiin sheegin hadhow waxaan laidiin keerin karin aan laidiin sheegin nin sahan yaqaanaa sahan loo dirsadaa nin sahan yaqaanaa sahan loo dirsadaa oomaar sahan buu yaqaanaa waad u dirsateen wuu idiin sahmiyey wuu idiin keenay wuuna idiin dhammaystirayaa carabkaygana wax baan ku qaadanahaya soo maa middaa waxaan xijinayaa waa kabtan badnaaye taa waxaan idiin xijinayaa secondary school ayaan ka dhisi halkan haddaad i doorataan waa ballan ma ogolaateen secondary school inaa heshaan waa iga ballan ogaada
رسالة ما إنه كوره هذا حرنادن دونيا دقيستا سفيانو دقيستا لحدن سنة أي حرية هاي كينيا توان سكندري سكول أيالا ديساي أنيغا هورتي توان كا لحدن سنة كو قادت إن لغو ديسو أفرتي سنة أنيغا أنجوغي تدوبا سكندري سكول أن ديساي رغاني ما إنتا أغارتكا ورما لذا سنعي ركو قادتين انتا ديسان انا افرتن سنعي قادتين بلن بين لو ميهي مركا دادكا اسكولة دا انو شيغي وانكا بلن قادة سكنرية دا ما انتا وحانكا بلن قادة سلال مع سكنريين انا هايستان ها ديان دادالانا انا تكنيكول كوليج دين كسامييو كورنتنا وايدين سو سعوتا ديفان كورنتا قلنا وايدين سو غاريسا ورمعاي دين كدناني كرا هذا district ديف دين كدي جاي، ويلشين الشقة دين كجاي، وانا دين قبل لقادة ديف دين district كدي جايو، وانا دين قطة ثانا، ماركا، سوسيدا ماها، ماركا ساسان سكوك نهاي، ديف أنا لقى سجى هذا وما سنتين، هذا وما سنتين، وايا دين.